iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay ka soconayaan mashaariic horumarineed oo loogu magacdaray xoojinta amniga iyo nabadgelyada Gaalkacyo, ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranku ay ka warbixiyeen sida ay u arkaan mashaariicda wadajirka ee ka soconaya Gaalkacyo, iyagoona sheegay in ay door weyn ka qaadatay amniga iyo nabadgelyada magaalada. Suldaan Cabdikariin, Suldaan Maxamed Maxamuud Dagal, iyo Xabiibo Maxamuud Cabdi Koofurow iyo qaar ka mid ah dhallinyarada Gaalkacyo ayaana sheegay in loo baahan yahay si xoojinta amniga iyo nabadgelyada lagana wada qayb qaato horumarada dhan walba ee xilligan ka socoraya magaalada Gaalkacyo. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay soo casuumadda aad soo xusuntay. Waan kaga mahadcelinaynaa sida aad ugu shaqaynaysaan bulshada. Su-aashaada haddii maalin iyo habeen isku mid ma aha. Alxamdulilaahi, ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa ka socda wax aad iyo aad u qurux badan oo horumar ah. Nabadgelyaduna sidaasay ku fiican tahay. Waad arkaysaa hoteelka, hoteelada, laamiyaasha, ganacsiga, isdhexgalka, waxaas oo dhan waxaa keenay nabadda laga wada shaqeeyey. Maasha allah, nabadgelyada gobolka midub wax loo baahnaa oo waxay ahayd baahi loo qabay, ilaahay subxaana watacaala naa noo keenay, ilaahay baana noo soo dejiyey. Budlaan iyo galmudugna maalintay waxay marayaan heer sare, heer ay maalintay maaragtay isla shaqeeyaan, gacnaha isqabsadaan ayay marahayaan. Waana wax loo baahnaa gobolkan. Waxa weeye colaad kama dhismi kara, wuxuu ku dhismi karaa nabad. Maantana wuxuu haystaa nabad buuxda. Dadkii walaalaha wada degan oo gacanta isqabsaday, ayagoo isla shaqeynaya, ganacsiga isla shaqeynaya, maamulkiiga isla shaqeynaya, waxaan joognaa maanta meesha ugu fiicnay muddo 30 sano, meesha ugu nool fiicnay ayaa maanta gobolka midub joogaa, ugu nool nabadgelyada fiicnay, uguna barwaaqaysnaad ayuu maanta jooga. Waxaan leeyahay maanta gobolka midub ilaahay meeshu maray horahooga sii qaadan leh. Anigoo ku hadlaya magaca talada xujo ee ururada bulshada rayidka ah ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka midub, waxaan aad weyn u soo dhaweynaynaa isdhexgalka iyo nabadeynta iyo wadooyinka cusub iyo mashaariicda cusub ee isdhexgalka ay labada maamul iska kaashanayaan. waana markii ugu horreysay ee muddo sanad iyo dhowr bilood ah aan dareenno isdhexgal ku saabsan nabad. magaaladan sanad iyo dhowr bilood wax qaxa oo ka dhacaa ma jiraan, ma jirto. maamulada kala ah madaxweyne Qorqor iyo madaxweyne Deni aad ayaa u soo dhaweynaya mas-uuliyadda amniga oo iska kaashanaya dadaalada amniga. runtii waxaa la arkay dadkii bulshadii oo isdhex maraya baanu aragnay, waxaana keenay wadadaanay isdhexgalka la yidhaahdo oo mashaariicda dowladda lagu furay baa keentay. dadku ma aaminsaneen in aysan isugu gooshi karaan, balse wadadaani wax badan bay ka qayb qaadatay qaybta amniga, iska socodka, gaadiidka iyo bulshadaba. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.